bishii noofambar sanadkii tagay bartamihiisii ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka soo qabteen xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Cabdullaahi Axmed Yero oo loo heesto inuu ku jiray howlo basaasnimo xilliga ay ciidamada ammaanka soo qabanayeen waxaa lagu helay agabyada basaasnimada loo isticmaalo sida okiyaal kamera leh, boorta kiyaabo wax duubi karta, bro kamera, drone kamera DJI, flash kamera, qalabka dhagooliyaasha balse loo isticmaalo dhageysiga, Siemens Hearing Aid, modem internet iyo telefoonno. Waxa uu lahaa gaari uu kula shaqeynayo rikaab. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyay 2015 ilaa 2020 bajaaj, saddex meel oo lagu kala magacaabo Cabe Travel Agency, Salaam Stationery iyo Tamam Printing Center oo uu lahaa balse mar dambe uu iska xaraashay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in ninkan uu yahay 28 sano jir, ku dhashay Muqdisho, kana baxay Jaamacadda Jamhuuriya, waxaana uu bartay cilmiga computer science sida ay maxkamaddu sheegtay. Waxaana sidoo kale hay'adaha ammaanka ay cadeeyeen in xiriir gaar ah uu la lahaa u qaabilsanaha arrimaha dibadda ee Shabaab. Bishiina soo dhaaftay ee Juun ayay ciidamada ammaanka ku wareejiyeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida, waxa ayna isla xilligaasi garsoorka ciidanka ogolaadeen in xabsiga dhexe ay u gudbiyaan garsugi ahaan. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta ayaa codsatay in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah Cabdirasaaq Cabdullaahi Axmed Yero, waxaana maxkamaddu ay aqbashay 16-kii bishan aynu ku guda jirno ee Julaay. Fadhiyo kala duwan kadib iyo dhageysiga dhinacyada dacwadda sida xeerlaalinta iyo qareenka, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku xukuntay Cabdirasaaq Cabdullaahi Axmed Yero 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo raxfaan. Cumar Guxurbaynta, City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.